بسم الله الرحمن الرحيم كسو دوادا سوم اي تي توتورياليس ايو عشر ردي بايثن كا عشر كي كنتون يلي حاد عشر كي وقدم بيه وحان كسو براني سيدي تشال هانو كالي حوك لو قدرا سي اس في فايل عدا دي بدي حاسوسيو حان هيسان دي فايل كان فايل كان وحا اوبيحني اما ويا هاي organizations dot csv فايل وحا كو استور غريسان إلا ايو بقول organization عشر كي وقدم بيه وحان كدرني organization بقول ايو كو een inaa isticmaalayna python kan oo new organization kan ayaa sameeyna qab dictionary ahaan ayaa u sameeyney kadibna waxaan soo akhriyay fileska waxaan kala soo baxnay field names ka ama column magacyada columnka kadibna waxaan dib ugu qornay een condition kan waxaan isticmaalnay een waxaan jeegarnay hadii new organization iska een oo dictionary ahaan u sameeyeen keys keys hadii ay ku jiraan field names ka ee fileka kadibna hadii ay true noqoto writing ayaan sameeyney oo waxaan ku darnay hal row ayaa waxaan ku darnay een fileka csv fileka dabcan een qaybtan een muxuu aha csv marka la soo bandhigayo waxa imaaneysay inta ay imaaneysay dabcan oo qaabkaas ay noqonaysa maadaama f strings ay isticmaalayna fileka kalena een uma baahnid een f string caadi uma baahnid because message caadi aan soo bandhigayna laakiin fileka wuxuu aha insertion ama markii wax lagu daraayo tusaale ahaan oo kale een marka aan CSV file ku dareyno tusaale ahaan kan waxaan rabnaa inaan wax ka tiri karno CSV file kan inaan wax ka tiri karno file kan soo akhrino kadibna aan tusaale ahaan oo kale wax ka tiri karno organization aan tiri karno organization tusaale ahaan oo kale magac oo kale u soo qaadan karna ama website ka ama wadanka ama tusaale ahaan oo kale een waxaan u soo qaadan karna inta aan rabtid laakiin inaga waxa isticmaal doona indexigan sababta uu isticmaal doona waxa tahay indexigan waa unique aanu xitaa value wuxuu ku siinaa row kasta index gooni ah u qaas ayuu wataa indexigaas ayaan isticmaalaa organization-ka raba ayaan tiri karaa inagoo python isticmaalayna marka een waxaan sameyn doonaa marka waxaan u bixin doonaa deletion een dabcan dot csv ama dot python aan dhahno dabcan python ayaa qoreyna so file kan marka waxaan ku soo akhrineynaa marka ugu horeysa organization iska file xogtan een csv file ka soo akhrineynaa kadibna een deletion ka sameeyna ogow marka een deletion kina sameeysid file ka marka soo akhrineysid qab dictionary ah tusaale ahaan oo kale inta soo akhrisid kadibna aad raadisid een keys kani indexigan ina raadisid indexigan file walba ba indexigan loop inta sameeysid qab fudud ay tusu doona dabcan qab kaas adag dhamar mari doono markaan soo akhrineyno xogta ayaa waxaan ka reebeynaa indexiga aan rabno inaan tirno ayaa xogtaasi akhriskeeda ka reebeynaa simple isaas aan u tiri doonaa si fudud aan u tiri karno tusaale ahaan marka ugu horeysa maxaa u baahannaa marka import inaan dhaho csv file oo python kab inaan soo gashto filekan aan wax ku qori doono kadibna horta filekan tiri rabo maxaa waaye tusaale ahaan oo kale filekan tiri rabo magaciisa waxaa u dhahaa inta inaan ku keydino organizations.csv file filekaasa csv file uu inoogu keydsan yahay kadibna waxaa leenahay with open filka ayaan furaynaa waxaan u furaynaa filka magaciisa maxay tahay aan furi rabno csv filekan ayaan furaynaa modkan u furaynana waxaa waaye horaa usoo baranay waxaa dhad modka u furayna waa reading mode inaan wax kasoo akhrina u furaynaa sidoo kalena new linka inaan dhaxno new linka inaan dhaxno empty string u assign garay kadibna waxaan dhahaynaa filka markaa furtid as object ahaan u fur oo file object inoog samey file objectigaasi ayaa waxaa leenahay reader wuxuu lamid yahay csv-ga markaa soo qaadano dot aan dhahno dict reader inaan wax kasoo akhri karno sorry dict reader inaan dhahno oo dictionary ahaan aan usoo akhrino kadibna aan filekii u sheegno filekaas kasoo akhri inaan dhahno okay intaan marka aan sameyno waa filka field nameskana dabcan intuna kala soo bixi karnaa waxaan dhihi karnaa field nameska waxay lamid yihiin reader dot field name scores simply sidaan kala soo baxo okay field names kan sababta uu soo baxay wax kala maahan markaan wax ku qoreyna filekan ayaan field names kan u baahanayna indexiga organization ka name ka website ka kuwaas ayaan u baahanayna saas daradeed ayaan kala soo baxay okay intaan marka aan sameyno hadda waxaan rabaa organization iska inaan reader ka kala soo baxo waxaan ku keydinaa ORGs ORGs ka waa organization iska dhan ayaan ku keydinayna organization kan ayaan reading ku sameynaa marka organization-ka marka reading ku sameynayo list comprehension-ki aad tiqiina isticmaalayna waxaa leenahay tusaale ahaan oo kale waxaa soo qaataa ORG organization soo qaada ayaan leenahay for every organization oo ku jirta
ORG إن محوها إن ريدر كوكو جرتا ريدر كأي سوق علينا طبعا every organization is كوكو جدا ريدر كاس وحق وياه طبعا ريدر كان واي ريدر كان وحق وياه إن object iteration سمين كرا وحاي نو جرا قاب dictionary أه lists وحاي نو جرتا إن organization is كأي نو جرا so حالنا هاي tech organization for every organization وكو جرتا ريدر كأ أما organization كأ ORGs كوادي كرتا simple مركا سيدان دهنو organization ka soo qaado condition aan raacinayna waxa la leenaa hadii organization kaasi index giisa organization kaasi dictionary waa dabcan index giisa ayaa access gareyna marka organization kaasi index giisa index ka waa column kan ama field name kan organization kaas index giisa haduu la mid noqdo haduu san la mid noqonina ayaa la leenaa su'aal aan kale soo waxaan sheegaa marka rooga aan rabo inaan tiro hada tusaale ahaan oo kale waxa rabnaa rooga shanaad oo kale aan tirayna ogaana oo shanaad ka bixinayna organization ka shanaad inaan tirnaa rabnaa okay index is waa 5 negative aan siinayna marka okay laakiin ogow maxaa dhici kara fiiri marka aad file kan CSV ga soo akhrisid oo aad ku store gareysid reader-ka qaab dictionary aan u soo akhrisid reader-kaasi waxaan access gareynaynaa indexiga ayaan access gareynayna indexigana waxa uu yahay kolomkan kolomkan waxa ku store gareysan nambaro tirooyin caadi ah integer laakiinse marka aad CSV ga joogtid reader ka indexiga waxa uu noqonaa string ahaan ayuu noqonaa oo number ma noqonaa hadda hadii aan dhaho 5 ee la mid ah hadii aan dhaho index 5 la mid ah ma ku jirto because 5 waa number integer ayaan sheegaa laakiin indexiga aan rabo inaan comparison kala sameeyo ama la barbar dhigo waxay noqonaysaa in string iyo in aan isla barbar dhigo number caadi ah inaan isla barbar dhigo saas daradeeda problemku wuxuu noqonaa in marka file-ka aad soo akhrisid indexiskaas oo dhan waxaa loo soo akhri doonaa qab oo ah in string number ahaan ama xuruuf ahaan ama string caadi ah loo soo akhri doonaa number kasta ha ahaado rabo xitaa number ha ku jiro saas daradeeda marka number la barbar dhigaysid waa inaad sameysid inaad u beddeshid indexigan inaad u beddeshid integerna u beddeshid waa arki doonaa laakiin sidana marka hore ku samayn doonaa mana waxna isbedeli doonaan waa arki doontaa waxaan rabnaa inaan numberka shanaad ka tirno negativekana isticmaalayna waxaan dhahnaa tusaale ahaan oo kale negative operatorkan haddii indexiga uusan la mid noqonin 5 it means wuxuu taagan tahay wixii organization ah oo indexigooda aanan 5 ahayn soo akhri ku store garay organizationiska waxaan ujeedkeena u yahay inaan ka reebno 5 inaan ka reebno waan tiri rabnaa simple soo maahan haa markaan soo akhrinayna ayaa 5 ka reebeyna oo ah indexiga shanaad saas daraaddeeda inta kale la soo akhrin doonaa 5 saas ay u bixi doontaa targetkeena sidaas waaye laakiin ogow marka indexiga soo akhrinaysid comparisonka aad samaynaysid organizationka indexigiisa oo la soo akhriyay uu soo akhriyay CSV filekan uu soo akhriyay waa string qaab string ah waa data type giisa kan aad la barbar dhigaysidna waa number haddii aad sidaan samaysid tusaale ahaan oo kale oo aad tirahayd 5 sidaan hadda sax ay ku noqonaysaa laakiin haddaan number caadi la barbar dhigtid waxay noqonaysaa inuusan waxba ka samaynin waa arki doonaa hadda haddii aad dhaho tusaale ahaan oo kale haddaan ku qorno oo dhahno with open filekana ha furno mar kale waxaan u furaynaa waxaan furaynaa maxay tahay CSV filka ayaan furaynaa CSV filka ayaan furaynaa dabcan waxaan u furaynaa modka writing mode ahaan ayaan u furaynaa qaabka W ayaa u gudbinaynaa new line kan waxaa leenahay waxaa siinaynaa empty string then intaan waxaa leenahay u soo fur sida file ahaan u soo fur kadibna waxaa leenahay simply sorry intaan waxaa leenahay file ahaan inoogu soo fur then waxaan leenahay aan ku qorno filka marka waxaan u baahanahay marka waxaan qorayno qaab dictionary ahaan inaan ugu qorno CSV filka inaan soo qaadano dot dict writer inaan dhahno dict writer oo ah qoritaanka marka inaan isticmaalno objectiga dictionary-ga filka inaan u gudbino oo waxaa lagu qoraay kadibna aan dhahno field name iska oo dictionary-ga uu naga rabay inaan u gudbino field name iskan aan la soo baxnay oo marka hore aan soo diyaarsanay field name iskan aan la soo baxnay sidaas marka la sameeyo kadibna waxaan isticmaalaynaa header-ka inuu dictionary-ga qoro tusaale ahaan oo kale waxaa leenahay writer dot waxaa leenahay write header oo muxuu ahaa function-kan ayaa isticmaalaynaa write header header-ka marka uu diyaariyo kadib ayaan waxaan leenahay writer dot write rows inaan dhahno rows-ka dhan inuu automatically u qoro ORG-skan lagu store gareeyo
سيدان مركز أسمى إنه أوسيف جريا فيري فايل كان واحد بدل لهم كل عدونا طبعا عشر كان وكان ماشي أنك أركي إنه عشر كودن بيا كتبني إن سيمبل يدا كليرس كده هنا سي إل إس على النهاية هذا بايثون هذا أنك قرنه تسألانه كلا عندنا بايثون فايل كما قلت اسمه هو هاي deletion dot py فايل كان واحد قرينه و deletion py انتر انت انا دهين مركو هو ريس فايل كان وانا حدنا بيرميشن كا ان اديك لو نقدي ده اوكي انتر هدي عنده مركع ادمين سو حن ربا ان ان فايل كان واحد كسوتيرو بان محو اها فايل كان لكن او ايرور كان ميشن ايو كدعي دونا او اه organization كا اندكس جيسا او قاب سترينج لو سو اخري ayaa waxaan rabaa inaan ka reebo indexiga shanaad marka la soo akhrinayo inta aan lagu store gareynin organization iska org iska lagu store gareynin laakiin qaabka isku lumar bardhigaayo org iska marka la soo akhrinayo waa in string aan la soo akhriyay waxaan la bardhigaayna waa number saas daradeeda number iyo string comparison isla ma sameeyaan hadii marka error ramesh error ma dhici doono isbeddel ma sameeyaan doona faylka in oo shanta ma laga tiri doono hadii aan faylkan ran gareyno waxa arkayna fiiri اوكي وحاركينا نو فايل اورجانيزيشن نس طبعا اورجانيزيشن كليمهن اورجانيزيشن اسن كسوليغنا مشان فايلكا مركا لايان سي ال اس ال نايت صالحنا اسك كليير كرينو كدبنا حلنا بايثون دوت ديليشن دوت بي واي اوكي واح ايرور هذا معاكين وحن تجينا مركا فايلكا اورجانيزيشن اس ايان رغرينا فيري اورجانيزيشن اس كان او اح سي ال ان ها سي اس في فايلكا ايان تجينا waxaa keenna indexiga shanad in aan la tirin fiiri indexiga shanadka sida ay u taagan yahay because indexiga shanadka string aanu loo soo akhriyay waxaa la barbardhigaysa marka aad dictionary ga reader ka sameeyneysid oo aad dict reader sameeyneysid wuxuu u soo akhrinaa wixii number xitaa wuxuu u soo akhrinaa string aanu u soo akhrinaa saas daradeeda hadii aad rabtid inaad wax ka reebtid oo la barbardhigtid maxaa sameeyneysa marka inaad isticmaashid tusaale ahaan oo kale in string ina la barbardhigtid number islaama barbardhigman saas daradeedu uu kale uu ka taga marka everything mesh soo ku daraa wuxuu leeyahay in intern comparison islaama sameeyin laakiin hadii aan doonto salaahan oo kale number kan hadii aan ku xiro bracket fiiri oo aan doon number kan string da ka dhigo hadda wuxuu u fahmaa 5 5 same noqonayaan oo sax ay noqonaysa saas daradeeda 5 uu ka reebi doonaa wuxuu leeyahay soo qaado organization kasto oo reader kamid ah hadii organization kaas indexigeed uu salaamin noqonin 5 ka oo sidaan u qorno string ka ah hadda 5 ka waa laga reebi doonaa oo it means waa la tiri doonaa faylka daran gareyna markale dabcan uu faylku furan yahay marka faylka aad isku qoreysid ina xirna waayo in faylka ayaa markan regreenna tusaalahan oo kale calaynahay faylku aan regreenay aan soo furno markan wax arki doonaa csv faylka rooga shanadka in la tiray oo ka tirmay faylka inuu ka tirmay automatically inuu ka baxay marka uu soo baxay fiir waxa arkayna 4 waxa ku xiga 6 automatically ku xiga meeshaan sa u deedid 4 waxa ku xigta 6 ayaa ku xigta waxa rna marka asameenaysid marka qaabkaas asameenaysid qaabkaas u barbardhigna oo aan dahnay 5 tusaale ahaan oo kale oo ah number caadi ah uma barbardhigi kadid string mid kale waa sameyn kartaa mid kale sameyn karna waxa uu yahay inaanan 5 kan waxba ka bedelino org scan index kiisa marka aan rabo inaan soo qaato inaan inta integer ahaan u bedelo faylka inaan dhaho integer ahaan inaan ka dhigo oo aan dhaho organization kaas index kiisa marka loo bedelo integer oo number laga dhigo haduu salaamid noqonin number kan organization kaas waa inuu salaamid noqonin number kan wixii organization kaas oo number kan aan la mid noqonin waa laga soo tagi doonaa hada uu ka soo tagi doonaa 554 oo tirna dabcan oo ma ku jirta faylka na 6 aan ku dayo ku jaabinayna simply 6 aad waa laga soo tagi doonaa maxaa leena marka faylka da marka la rangareeno i think csv faylka furno 6 mesh waa ka bix doonta in automatically because waa ka soo tirnay number ahaan ayaa marka hore waxa sameeyney faylkiina integer ahaan u bedelnay kadibna aan dhahnay indexigiisa haddii waxa arkayna fiiri 4 waxa ku xigta 7 ayaa ku xigta indexiga organization kale had waa la tiray shanad kan hore loo tiray okay mid waa sameyn kartaa marka in isku xigan qasab ma ahan tusaale ahaan oo kale in hadaan rabo ka waran door organization meesha aan ka tiro organization ka 10aad oo kale 20aad oo kale iyo 15aad oo kale tirayna saddex tusaale ahaan oo ka tiray aan tirayna organization ka 10aad organization ka na salaano kala 20aad iyo 15aad simple ya daniel maamulna baradi number isku xiga inaan tiri karno maxaan sameeyneena
waxaan sameyn kartaa inaad dhahdid tusaale ahaan oo kale index is to delete adaa samaysatid index is to delete oo ah number inaad samaysatid list ah listigan waxaa ku store gareynaa indexiska aan rabo inaan ka tiro organizationka aan rabo inaan tiro indexiskooda waxaan leeyahay marka organizationka tomanaad labi tomanaad iyo shan iyo tomanaad inaan tiraa rabaa indexigooda okay intaan waxaa ku store gareeyay list ahaana u store gareeyay ugo qaab oo muxuu ahaa listisa u store gareeyay dabcan kana aan inta ka bixino dabcan meeshaan iska gelino simbali sidaan marka aan dhahno oo aan dhahno indexiska aan tiri rabno waa indexiga tobanaadka iyo labay tobanaadka iyo shan iyo tobanaadka markaan waa list dhowr xabba haysanaa hal marna waxaan rabnaa dhorkaas xabo aan ka reebno markaan faylka soo akhrineyno list comprehensionkan muxuu leeyahay list comprehensionkan hadda hal xab markaan tiraynaa isticmaalaynay waxaan dhahnay waxaan soo qaadataa organization for every organization oo ku jirta readerka oo laga soo akhriyay reader objectigaas laga soo akhriyay haddii organizationkaasi indexigiisa marka loo bedelo integer oo number loo bedelo uusan la mid noqonin lix organizationkaas waxaa lagu store garayn doonaa organizationiisa lagu store garayn doonaa it means meeshaan hadda sidaan wuxuu sameynayay organizationiska indexigooda aanan uusan la mid noqonin lix ayuu wuxuu ku store garanaa organizationiska it means lix uu kasoo tagaa wuxuu leeyahay haddii organization indexigaasi uusan la mid noqonin lix waxaa lagu store garan doonaa ORGska saasa ORGska waxaan sameynayna marka inaan ku seef gareyno faylka aan ku qorno hadda faylka meeshan waxaa haysanaa list ya haysanaa marka index to delete dhowr xabaa haysanaa hal hab marka ma isticmaali karno operationka ma isticmaali karno bedelkiisa marka maxaa isticmaalaynaa bedelka waxaa isticmaalaynaa tusaale ahaan oo kale not in operator oo bythonka una siinaayo kadibna aan soo qaadano index to delete simply hadda sidaa maxay la mid tahay waxaan dhahnaa soo qaado organization organization walba oo reader ku jirta soo qaado haddii laakiin organizationkaasi waxaa ka reebaysaa organizationkaasi indexigeeda marka integer loo bedelo hadduusan la mid noqoni uusan ku jirin not in hadduusan ku jirin indexes to delete oo list ah listigan daatada ku jirta hadduusan ahayn organizationkaasi waxaa ku store gareysaa ORGska simbali marka intaan ayaan kasoo reebnay hadda markaa sidaan sameyno faylka oo seef gareyno waxaa laga soo tagi doonaa organizationka tobanaad labi tobanaad shan iyo tobanaada laga soo tagi doonaa waxaana simbali lagu store garayn doonaa daatada ORGska maxaa ku store garaysmi doono kuwa indexigooda aanan ahayn ama aysan ku jirin toban iyo labiiyo toban iyo shan iyo toban ayaa lagu store garayn doonaa haddaan ran garayna fiiri marka inta aan ran garayna markasta soo xirno faylka bermishan maanaan siinin haddaan dhahno faylka ran garayno bython faylka aan dhahno inter okay haddaan furno marka organizationiska waxaan arkaynaa labiiy tobanaad tobanaad labiiy tobanaad shan iyo tobanaad saddexdaas organization inaysan ku jiri doonin simbali waxaan arkaynaa ko iyo toban waxaa ku xigta labiiy toban soo maanaa labiiy toban ma lahan tobanna ma lahan shan iyo tobanna ma lahan listig minis waa laga bixiyey oo maxaan sameynay markaan soo akhrinaynay marka bythonka ayaa waxaan sameynay bythonka dict reader muxuu sameynaa qaab wuxuu usoo akhrinaa oo muxuu ahaa dictionary ayuu usoo akhrinaa wuxuu ku store garaynaa reader readerkaas ayaa waxaan kasoo akhrinay loopka sameynay waxaan dhahnay soo qaado organization oo loop sameey for every organization oo readerka ku jirta haddii organizationkaas indexigeeda marka loo bedelo integer uusan ku jirin not in uusan ku jirin index to delete oo listical ah intaan hadduusan ku jirin organizationkaasi ORGsku store garay laakiin hadduu intaan ku jiro waa laga tegi doonaa loopka ku gudbin doonaa saasaa marka waxaan u sameynay ORGska inaan writing ku sameynay sidaas marka maxay naga sahashay inaan CSV filekan aan dhowr xaba ka tiri karno si muxuu ahaa bythonka fuld aan ku tiri karno markaan soo akhrinayno simple inaan ka reebi karno cashirkan bythonka muxuu ku saabsanaa marka deletion sida loogu sameeyo CSV filka meeshaas ayaan ku sameynaa wabilahi tawfiiq.